halkan waa guri ku yaalla xaafadda Taleex degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay waxaa lagu dilay Ismaan Salaad Daahir oo ku magac dheera atooraha badda, isla markaana ka mid ahaa ciidanka Puliiska Soomaaliya, ahaana isbatoor ka tirsan ciidanka Puliiska. Waxaa la sheegay in uu dilay saaxiibkii oo kala tirsanaa shaqada ciidanka Puliiska, laguna magacaabo Shacayb Leelefo. Hay-adaha amniga iyo kuwa dambibaarista ayaa saxaafadda u xaqiijiyay in gurigan oo ka dhacay dilka isbatoore, Allah u naxariistee atooraha badda, sida ay wax u dhaceen waxaa ka warramaya afhayeenka Puliiska Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay Bacdul Afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay Puliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigaani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kala ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leelefo oo ah ninka atooraha badda la jiila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliyeed loogu marhabaabiyey oo ah inay shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka isaga geystay, oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindil isku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu Puliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulshada Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag lixdan kun iyo ka badan ah inay dhexdooda taalay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumku ku yiri shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ugul waxay samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isi iyo kuma siinay kumbigu milid shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cuntay Allah kugu anfaco. Dabadeedna ninkan uu gacanqaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelshay, kanna bistooladii la baxay hal xabad uu gacanta ugu dhuftay, maadaama uu ka xoog badnaa intii laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku cadeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay Puliiska Soomaaliyeed gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yiri atooraha badda la dilayna soo gaara. Markii Puliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu Puliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman shabaab soo weerareen dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyeed uu ku sameynayo, ugu dambeyntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay wax dhex yaalin ee ahayd maal adduunya oo dhan lixdan kun iyo wax jajabaan la jiro. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan xaqiijinaynaa gacanku dhiiglaha in gacanta lagu hayo maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, ayse jirin wax shabaab inta soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiiglaha inuu asaga dilay shalay Bacdul Afurna ay dhacday. Waa mahadsantihiin kiiskan sidaas.